intuu shacabku dilan yahay dambiyuluhu tijaar yahay cirrooluhu dakana qabo daa'imadu bax dilan tahay calankuna dayacan yahay hannaan dowlad waa weli intuu qaraxu dan yahay wasiirkuna dallaal yahay amniguna dayacan yahay difaac qaranku ciid yahay dabley dhooba noo tahay dooxatadu sargaal tahay hannaan dowlad waa weli intuu dollar qaran yahay xildhibaan dammana yahay dhalintuna dawaaco tahay dhulwaaguna dulmeer yahay dhakhtarkuna dad qalad yahay daweyntuna mushaar tahay hannaan dowlad waa weli.